kooxda kubadda cagta sahil ee ka dhisan gudaha dalkaasi spain ayaa xalay ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee euruba liaga kadib markii ay ka adkaatay nadiga roma kulan ciyaareed aada u xiiso badnaa oo xalay dhex maray labada kooxood ciyaartan waxay ahayd mid aad u xiiso badan waxa in udhexisay kooxaha sahil i roma iyadoona lasoo gebagabeeyay tartanka xiisaha badnaa ee euroba leaga waxa ay ahayd mid labada naadi ay soo bandhigeen kubadal loo riyaaqo naadi walbana ay ku doonaysa inay guul ku gaarto islamarkaana ay hanato tartanka euruba liiga si gaara macalinka jose moruyo waxa uu doonayay in markaasi uu rikoor cusub u ka dhigo taarikhda yurub isagoona markaasi danaynayeen kooxdiisa rooma inay ku guulaysato tartankan balse guuldaro la kulmay ciyaartan guudahaan waxaay kusoo gabogabowday gooliyo gool iyadoona la ciyaaray ku dhowaad boqol iyo labaatan daqiiqo oo estrtimka laisla aaday goolkulaadya markii ay tagtana naadiga savil sidii caadad u ahaydba waxa ay kaga adkaatay naadiga roma goolkulaad afariyo hlah iyadoo savilna xidigahoodu dhammaantood goolkulaadyadii ay qaateen ay dhaliyeen gulahayaha boona lagu magacaabo o xulka qaranka algeria ayaa xalay markale wa cadalo dhigay waxa uuna badbaadiyay labo goolkulaad mid ayaa birta kaga dhacday halka mid kalena uu markaas si toosa u seefgareyay gudahaan ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay gooli gool waqtigii loogu talogalay daqiiqadihii dheriga ah balse guolkulaade waxaa tartanka ku qaada nadiga safil waxayna noqotay in markoodii todobaad ay qaadaan tartanka euroba leaga sidoo kale waxaay nasiib u yeesheen in ay sanadka dambe ciyaaraan tartanka xiisaha badan ee ufa dejnpuns leagu maadaama euroba lega ay soo qaadeen laakiin hadii laga qaadi lahaa waxa ay noqon lahayd in <muchin> jnbnleaysan kasoo qaybgelin maadaama horyaa a kaga dhamaysen aaliabh kalemarkaa eegno suua liibsigacyaartoda ayaamarkaas furmaya kooxaa waadoonaan inmarka isbedel xoogana ku sameyan kooxaoodaoya leelina ooxaa ayaana dadayna aaanka macalin wab koodiisa koob ugu qaadi lahaa aakuusoo gubinaa ciyaartoy waaweyn oo sanadkan xor noqon kara hadii koox laga sameyadaan

oo wolfis ka tirsan ayaa ka mid a xidigaha zanathan abrahimvic ayaa ku jira oo naadiga asy milan markaasi isaga u ciyaara waa xidiga haddii koox laga sameeyo ay adkaan doonto sidii loo celin lahaa iyagoo si xurana kaga tegi kara kooxahooda roberto vermino oo liverpool ka tirsan ayaa ku jira oo maadaama goor sii horeysay lamacsalaameeyey